waxa sharaf iyo ahay inaan maanta oo ay taariikhdu tahay 27-kii bisha September 2020 si rasmi ah aan ula wareego xilka ra'iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa maanta si rasmi ah ula wareegay xilka kadib markii 27-kii bishan ay golaha shacabku siiyeen codka kalsoonida. Siyaasiyihii ra'iisul wasaaraha Mudane Mahdi Maxamed Guuleed Qadar ayaa ka warbixiyay shaqooyinka muhiimka ah ay soo qabteen golahii wasiirada, isagoo u rajeeyay ra'iisul wasaaraha cusub in rabbi uu ku guuleeyo mas-uuliyadda adag ee ah wadaagidda shacabka Soomaalida iyo qaranka. Ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah. Ra'iisul wasaaraha cusub ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Maxamed Xuseen Rooble ayaa muujiyay arrimaha mudnaanta iyo hortabinta u leh xukuumadda uu soo dhisi doono oo ay ugu muhiimsan yihiin amniga, doorashooyinka, horumarinta dhaqaalaha, cadaaladda iyo adeegyada bulshada. Waxaan soo dhisi doonaa dowlad tayo leh oo dardargelisa howlaha mudnaanta iyo hortabinta u leh dalka si aan u gaarno guulaha waaweyn ee ina sugayo ee inaga sugayaan shacabka Soomaaliyeed. Ballanteenu waa Soomaaliya oo nabad ah, siyaasad ahaan xasiloon, dimuqraadi ah, leh dhaqaale horumarsan, nabad ku wada nool dariskeeda iyo dunida nabad kula nool. Ra'iisul wasaare Rooble ayaa xusay inuu soo magacaabi doono khabiir sharci oo baaris iyo dabagal ku sameeya tacadiyada jinsiga iyo kufsiga ee lagula kaco haweenka iyo caruurta, isagoo kaashanaya hay-adaha cadaaladda dalka. Si aan wax uga qabto tacadiyada lagula kaco haweenka iyo caruurta Soomaaliyeed, iyadana mudnaanta koowaad ayaan siinayaa, taasoo muddo badan ugu soo noqnoqotay. Waxaan magacaabi doonaa insha Allah khabiir sharci oo xil weyn iska saara baarista si uu ugala shaqeeyo hay-adaha cadaaladda iyo garsoorka. Munaasabadda xil wareejinta ee ku qabsoontay xafiiska ra'iisul wasaaraha ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha shacabka Mudane Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey, wasiirada xilka sii haya xubno ka tirsan labada aqal ee baarlamaanka, iyo diblomaasiyiin iyo marti sharaf kale. Nasr Bashiir Cali, warbaahinta qaranka, magaalada Muqdisho. Mudane ra'iisul wasaare, waxaa farxadno ah maanta inaanu kugu soo dhaweyno xafladdan xil wareejinta xukuumaddii xilhaynta ay shaqadii sii waday iyo barnaamij ka turjumaya oo xil wareejina waxqabadkii dowladda federaalka Soomaaliya guud ahaan, gaar ahaan xukuumadda ee 2017 ilaa 2020, kuwaasoo ku salaysan dhammaantood ballanqaadkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo siyaasaddii uu ballan qaaday inuu ka dhabayn doono kuna hagi doono dalka muddo xileedka 4 sano ah ee loo igmaday inuu dalka hoggaamiyo. Sida xasuusataan, haddaan soo koobo, ballanqaadka madaxweynuhu waxaa ka mid ahaa sugidda amniga iyo arrimaha amniga sidii wax looga qaban lahaa, dib u heshiisiinta, dib u eegista dastuurka, dib u habaynta dhaqaalaha iyo dakhli kordhinta, sarreynta sharciga iyo dib u habaynta hay-adaha garsoorka, xoojinta nidaamka federaalka ah, iyo hirgelinta doorashooyin dimuqraadi ah oo dalka ka qabsooma. Arrimaha amniga wax badan baa ka hirgalay kana qabsoomay madaxweynuhu markii uu muddo kooban joogay xilka hayay. Waxa uu tegay wasaaradda gaashaandhigga oo aawada ogeydeen in uu muddo deganaa xafiis ay u ahayd, xarun ay u ahayd. Waxa uu eegay sida ay u dhisan yihiin ciidankeenna, maamulkooda, qaabka hagidooda. Waxa uu muuqatay inay lagama maarmaan tahay in ciidanka qaranka la diiwaangeliyo oo la ogaado qof kastaa fayl yeesho, qof kastaa raadraac yeesho, qof kastaa meel loo maro yeesho, xuquuqda uu dalka ku leeyahayna uu helo, maadaama waajib iyo xuquuqi saaran tahay. Arrintaas madaxweynuhu waa ka dhabeeyey. Waxaanu xukuumadda faray in la diiwaangeliyo dhammaan ciidamada qaranka dhinacyadooda kala duwan. Maanta waxaynu haysanaa diiwaangelinta ciidamada oo raadraac sugan leh, tababarkoodii oo la tayeeyey, qaybihii kala duwanaa ee ay lahaayeen oo aada loo xoojiyey,
كرتي يا أود نمان تقوليهين إن أي ويقان الشباب ينبديتك أمني جناك عن تكوهايا وحكروا شقوين أي مكقبني يضل لقى ترجمة سياسة دي هجد دي مدحوينها دي بهشيسين تدلك وحسوستان مركي لا دورتي مدحوينها بقى إن مجال هذا قال كعيو أنا نقول نبدين تي ذكر شقين شري الله بكون يلي حيا طبعا كي أي فرصة أن قطعي ده كل هذا اللي نعبه إني سجل جدبان دي بهشيسين تكانا قاتل قبل كمدوك شبيلا ده حاسة يجل جدود يملك هلا أدلك كاملة إياه إن أي نوصل كأول دقني قرشها دي بهشيسين تكانا أو ما أنت هجاء النوع دبوجي است دستور که آدم استران دنیایی دی حق فرسامد گودهان طبیعی دی ایکو کم نیت و شقایق رو یه دانه لقبتیه ما ملاده یا دولت فدرال که یا دولت گوبرد دو نکه و دقیق قاتین دم استیر کیسی نه و سرده دستور که یا حکومت ده یا هیاده دستور که و حل سران ایلا بده احبا ای اطاله این ایمیل مريان دبوجی انت دقلها وح بدن بعد کور قبتن وجود دقلها هرسی ادوا هی وأحبذن وشلي وجودن بيسي أنتي حكومة ده الجارسين تو أيام في جوال بنك دين عفيس كمشروع عينو كلاش قيني إني سيدا وهراء وجو مري دخل جو كردي ميسانية دي اللي بكون هي تضبيه طبعا هي ما أنت اللي بكون هي تضبعتن فرق اللي بكون هي اللي بعتن فرق وين أقول ده حياة كور قبتن وأكتهين وحان ده حلشان هي اللي بعتن وسر ضد ليه هي اللي بعتن وسر هذا الحكومة ده كم يتهاي شان ايه اللواتن كمي ده بدخل ارورين شرين دور ايه طبان شركة دادنا مقع الدولة ده فدرالك الصوماليا ايه كو ارورين شرين دخلقة او ايه كيد ان نظام كدخلقة اما عشوره ايه قيبهان برافتاسي ليهين شقوين بالاقة قبطي ما انتوا حي وسارد ده ماليو ده هرمود اتهاي نظام مدايسان او دخل ارورين ايه سيرفيس كاما اذي قدر لقبطو او ميلكو اروري قرصور که ایا عدالت دیوها بین تیسه؟ ایا وحبتان لگه قبته گلیه دیگه قرصور که آمیل مري؟ گله شعب کنه هریال و چرنشروین که ادو و حراینا این مرتاعی تهای ایو کدیگر لدگالن که مسق ماسقه یه دو نکمی ده حال بیگیه ده دولت نبوده مهم که اوه مدن رئیس الوزاره ارکتیده مدحونه وحیه های دلکن این سیاست یه شرعی لغو کله هجو انتی حکومت دنی شرتی تدبیر لحظه شرعی یه هشیس عالمی اه ایا مري؟ صدح إياه الله عتن كم يده ويدقن جلين ومدحونه هو الصحيح مركا وحيت صيصا إن شرعية هي النظام كهالبيج يهجئ ويهين ذلكن وحاي نكش غير إنه سو مالكوا ذا شو كرتو كنا مدهان كرتان أي تهاي شرعية النظام إسكاش عجع عالمي جاه أي غيب كروين أه مدحونه هرمود كأها إسدحقل كنقالة إيجاز كأفريكا وأي معنى هذا تهاي إسدحقل كأمضى سومالي إيجاز كأفريكا دكتا سومالي ذا إيجاز كو قومي ذهان وأمضى وقبل لارين شقرافي قايد دكتا هاي أمضى إيجاز كأفريكا أردن تاسوح هرمود أها مدحونه هنا وأنا هيرك شيء إسدحقل نقالة إيجاز الصعد ما أنت ينو كهنا قاعد إيجاز كأفريكا قف كستو سومالي ملك استو وشو جبنا وحي أتهاي فإذا وين دورشوين كأيا وقدم بي برلمان که یا حکومت دو به حیثیت شرعی دورشوی این که هیچ سیدل خلا یسوع های لغو لیسوع چی دو و حد آینه های نه هشیس ک سیاست داد مذاحونها مذاحد دولت قبل از دو کلاس حدن و هرگلیان گله شعب کنن و شلی انسیحی لبضع قله برلمان که آن راه دو عفون ای هرگلیان شلی تو و ایمیل میریان و حنوگو هم بلیان یا گله برلمان که فدرال که سومالیه گان که تاریخی که اشلیت اینو میل میریم وایو دارش شد و حای کابتن نبوده این نبود یه عدل و کلبه حال کی قری یه خلاف یه دجال یه خب شده ایمان لحی مرکه المیدان واسع و حین سمت دن هجامین یو رئیس وزاره شرعیاس و هدایت نکود حساب تنها شیز که و حین نفر ایا فرصت نیا نوسی نیا این میدان بالارن آلاگو ترتمی کرو اینو اینو حل نه اگر دنبالی و حین سود وینه یا رئیس وزاره حکومت د فدرال کسومالیا لباتن که سپتامبر لباد کن لباتن که سیهایا ها رئیس الوزاره جمهوری فدرال سومالیا و هم مجاوای جدی لحظه سری این ایسودیاریان و حقبت کی حکومت دا و حقبت کاس آکوسالیسن برنامه کی مذاحونها جمهوری فدرال سومالیا لباد کن ات تضبط ات تونکی جدی که مرکی با وای کلمن
waxay abuureen afar gudi hoosaad oo kala ah gudiga amniga iyo cadaaladda, gudiga dhaqaalaha, gudiga arrimaha bulshada, gudiga siyaasadda loo dhan yahay, iyo xiriirka caalamiga. Waxay ka howlgaleen gudiyadan inay la xiriiraan 26 wasaaradood iyo gudiyada hoos imaanayo inay diyaariyaan waxqabadkaas iyo qorshihii xukuumadda, iyadoo weliba la diyaarinayo buugas oo qorshahaas lagu caddaynayo. Gudiga farsamada oo ayagana ku jiray gudigii ra-iisul wasaaraha magacaaway, 10 wasiir iyo 6 farsamayaqaano waxay diyaariyeen buug maanta la soo bandhigi doono oo la kala saxiixan doono oo lagu faahfaahiyay waxqabadkii xukuumadda, ballanqaadkii madaxweynahana lagu saleeyay laga bilaabo 2017 ilaa 2020. Ra-iisul wasaare afartaas gudi waa inala joogaan maanta, waxayna soo diyaariyeen waxqabadka wasaaradaha iyo hay-ooyinka hoos imaado midmid baa insha allaahu loogu yeeri doonaa. Maadaama ra-iisul wasaare anigu aan wasiirka ahaa wasaaradda cadaaladda, wax yaraan ka taaban rabaa waxqabadkii wasaaradda sanadihii la soo dhaafay. Kow, diyaarinta ansixinta hanaanka cadaaladda iyo asluubta, kaas oo hadda loo geeyey gudigii dib u eegista dastuurka, dib u eegista dastuurkana lagu dari doono baarlamaankana ansixin doono. Diyaarinta iyo ansixinta sharciga dhismaha gudiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, magacaabista ansixinta 9 xubnood ee gudiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, magacaabistii ansixinta 5 xubnood oo ka mid noqonaya golaha adeega garsoorka, diyaarinta 7 sharci, qaarna wasaaradda ka bilaawdeen qaarna wasaaradda kale ka imaadeen, dib u habeynta garsoorka, horumarinta iyo hirgelinta ciidamada asluubta, dayactirka dhismooyin fara badan iyo dhisidda xabsiyaal kale, horumarinta helinta cadaalad dadweynaha oo access to justice loo yaqaano, arrinta khilaafaadka dadban iyo arrimo kale oo lagu soo bandhigay buugga maanta aan keenay oo halkan yaallo. Ra-iisul wasaare, waxaana horyaallo arrimo degdeg ah maadaama ku-xigeenka koowaadna nala joogo baarlamaanka, ansixinta golaha adeega garsoorka, xubnaha golaha adeega garsoorka, ansixinta gudiga madax bannaan oo la dagaalanka musuqmaasuqa, dhisidda maxkamada dastuuriga, diyaarinta siyaasada guud oo cadaaladda iyo dib u eegista, dhisidda machad sharci, dhisidda urur qareeno oo loo mideysan yahay, ka hortaga dembiyada faldembiyeedka tacdiyaadka lagula kacayo ee dumarkeena iyo caruurta. Ugu dambeyntii, waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa gudiga farsamo iyo gudiga wasiira loo xilsaaray inay soo diyaariyaan waxqabadka xukuumadda. Waxaan ku leenahay kusoo dhawaaw xafiiskaada, waana mahadsantiina. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.